بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وناكسن دا وضيال كسو دواد ورق عالم كي تي بيغا صومالي كيبل ويدن كي مانا يسوديا تي بيغا مقالة نيروبي قدو بدا ورقين ودور كرون وحا كميدا حلي بانك سعودا هودن كبريتان وسعودا الكجوغا مقالة هرقيسا يا قرامو وحا يلقاتين مدحدة حزبية دا يسودو كالي حلي بانا دا صومالي لان munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay Jubaland maanta waxay ka dhacday magaalada Kismaayo madaxda ugu sareeya Jubaland waxay ka hadleen qaraabka soo kala dhexgalay xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya madaxweynaha waddanka Mareykanka waxa uu sheegay xaalad degdeg ah oo laga gol leeyahay in sare lagu qaado weerarada dhanka cirka ah ee lagu qaadayo Al-Shabaab intaas sidoo kale waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka caalamka ee TV ga Somali Cable qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan u diyaar garowba qadar xayisiisa kadib shirka golaha wasiirada oo maanta la isugu yimid magaalada Muqdisho waxaa looga hadlay arimaha amniga iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya wariyaha Cabdirasaaq Umar Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho kulanka waxaa shir gudoomiyay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qayre waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda kulanka waxaa warbixin looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda oo warbixino ka bixiyay howlaha shaqo ee wasaaradooda markii uu kulanka soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka Cabdiraxmaan Iidan Yunis isagoo saxaafadda kaga warbixiyay kulankii maanta ay golaha wasiiradu yeesheen iyo sidoo kale qodobadii xasaasiga ahaa ee looga hadlay shirkii caadiga ahaa ee khamiislaha ahaa ee uu shir gudoodinayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhacay maanta waxyaabaha looga hadlayna waxa ka mid ahaa arrimaha amniga oo ugu horreyn laga wareystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Saciid Muuse Bahaay oo ka warbixiyey arrimaha amniga oo uu sheegay in maaragtay arrimaha amniga ee guud ahaan gaar ahaan magaalada Muqdisho ay aad iyo aad u fiican yahay taasoo ciidamada boliiska iyo nabad sugidda iyo militariguba ay heegan ku jiraan lana dagaalamayaan Al-Shabaabka nabadiidka ah ee argagixisada ah waxaan u sheegay dhab guud ahaan in amnigu uu wanaagsan yahay waxa kale oo warbixin faahfaahsan laga dhageystay geedi socod wasiirka maaliyadda warbixintu waxay baaranayd geedi socodka deynta afiska Soomaaliya sidii deynta looga cafin lahaa Soomaaliya oo la soo dhaafay SMB1, SMB2 lagu jiro taasoo ay ka wada hadleen IMF iyo World Bank oo ay heshiis ku kala saxeexdeen sidii dakhliga sidii aanay waxyaalaha ugu waaweyn oo World Bank iyo IMF ay naga rabto ay dawladda Soomaaliya ka rabto waxa kamid ah sidii aanay dawladda Soomaaliya u geli lahayn wax deyn loona mari lahaa sistemka loogu talagalay in la maro kulanka toddobaadlaha ah ee maanta golaha wasiirada Soomaaliya ay ku yeesheen Muqdisho waa uu ka duwan yahay kulamadii hore waxaana jira xaalad siyaasadeed oo dalku dhex maqoornayo iyada oo aan la sheegin in kulanka golaha maanta lagu soo hadal qaaday xaaladda ka dhex taagan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cabdirasaaq Umar Maxamuud Telefishinka Soomaali Cable Muqdisho madaxda ugu sareysa ee Jubaland ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadleen xaaladda baarlamaanka Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan wariye ayaga maxamed qasim cali waxar ayaa warbixintaasi magaalada kismaayo inooga soo diray iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay uu muuqanayay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay golaha baarlamaanka Soomaaliya kaas oo sababay khalkhal siyaasadeed oo ku yimid madaxda dalka ayaa waxaa markii ugu horeysay arrimahaasi ka hadlay muujiyeyna mowqifka ay Jubaland ka qabto khilaafkaasi iyo talooyinka kaga aadan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubaland maxamuud siid aadan waxaana uu sheegay maalmahan hay'adii ugu weyneed dowladda dhexe oo baarlamaanka ah oo hay'adii dalka ugu sareysay ah khilaaf baa ka jira dhexdeeda khilaafkaasi aad iyo aad baa lagu xunahay waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka baarlamaanka gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad
يكون لدينا ويجبات كي لو دورتي يا دارتي اي مرين وهجانكا بارلمانكا اني كسو نقدان ايغو خلاف كو بحالينيو تستوركا يا حيروساتكا بارلمانكا ديكسن ويجبات بايدن سارن بارلمانكا ساديكو هجانكا دين دورتي هذيك يا اللي نحن حيران كنت سنين في نقدان أيك هذا اللي ربع الحساب تلك يوم اللي لها إيمان يوم إن الحرك وافتشزار له كان سمو إذا كما فرنا يسوع ملحوين أن الفرقلي يرئيس الوزراء أن الفرقلي قيل من نقرس هاي اللي أذن كمسؤولية عقب الذي هي وضوء عرتين وبرمان ككشبعي مركب ما لحظة أو رنتي وقت دير كسو مريدل كان تاريخات بدن نانسوس ومرني إلا أساسكي أنوغا هيرقو بسلينة يهين ويارك نواه وحك الصول صومري خلاف كالصول صومري نوحي لغا دحلي يدبو نقشة دي إيه مسيولي الحمدي قفر بكر راعدي أيغو كرواقسن وحان كلوطة لنا إنا أنا غيرتو بلانا قدوميها بارلمانكا يو قدومي كحيانكا كوبال يو قدومي كحيانكا لبعضين أيو وذا فريستان شيدان كسكن ناران بارلمان كلاوات وقيب سمي مديان حيركا يو تستوركا ايوه ده وقال سمانو كسو اللقضان هادي مسؤول الحماه لكا كتم عدو عدنا هادو ايادا مصار يسو حكومة دا ايا ملحوينه هاي البارلمان كوا هيئات بسن حيركو بسن دالك وصر ريسو سلقوا marka qofka soo banaanka ka joogo inuu wadada ka lumiyo waa adu sharafta ka qaada waa damci kara laakiin waxaad kaga adkaan kartaa inaad ugu mas'uuliyadaada garato saddexda wadada hoggaankiisu soo noqdaan gudigooda joogtada ha u yartaan baarlamaanka isku soo noqdo wax kasta oo kala aragti ah oo baarlamaanka dhexdiisa ahna santu qala dhigo aqlabiyadda baarlamaanka loo hoggaansamo waa intaaba ciidan uma baahno حقنا وباهنا عد كل واحد يرسلنا وباهنا ورأيتهم ممكن قد سنة سنتوقع ينادقوا أن عضينا ماش عضيرك الراعه أنه كان سنة ويبرمان حركيس مركنا الباب بدو كفرا سكحران دبوا النقضان عيدا يحب يعد شرعي كتل أبسطي من نوح ما قبان كرتو هذا الكمد حوين الكحوين ككوات اي تشبالان كنا ادن عرماها سي كتاقان بارلمان كالصوماليا ايا كسو بيغ مايو حل الشعب كالصوماليا دا اي ولا حوغن كقبان قطر تكايمان كرتا قلاف كاسي محمد قاسم علي وحر تيفيغا صومالي كيبل مقالة كسمايو بعد فاكا يسدو كلمة سوريين تقبل قطقرنا وحي تعسدتي رايا لا يؤدرين اللاو نحري ستيفنا ندي وينيد سارة احمد جامع تاسو مارنتي شايكو جيريو تاي مقالة هرقيسان وريا عبد الرحمن عيسى يا وربحين تاسي إنو صدري إنا لله وإنا إليه راجعون ألان نحريستي شنها كورا بيه فنانة دي وينا دي سهرة أحمد شامع أهو قيري يتي مقالة دا هرقيسة مالي نمدي شري أيا واحا ما انت تعسي تيران يليه دري فنانين تاكو داغن مقالة دا برعو واحينا تعسي ودرين قويسكي قرابة دي يقران كنائكا بحضي مرحومة دو يقو اللوغة بريينو نحريستو مرحومة دا يا واحا يكو دالتي مقالة دا برعو سنة دي كون سغال بغول لحيكوتنكي واحينا كسو ببارتي مقالة دا هرقيسة واحينا فكت oo isugu jira jacayl iyo sidoo kale heesa wadan ah hadaba iyagoo fanaaniintu u diray tacsi waxa uu dhignaa hadalkooda sida tan naa ilaahu wa inaa raajicun halkan waxaan tacsi uga direyna sahara ahmed jaamac oo shalay ku gooriyootay magaalada hargeysa fanaaniddi weyneed ee qaaliga ahayd sahara waxtarkeedii iyo waxqabadkeedii ma faaleyn karo anagu mana qiimeyn karno wax weyn weeye soomaalidu way ogtahay sahara fankeedu siduu ahaa shalay bay hargeysa ku dhimatay naxariistii jannaalaha ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii ubadkii fanaaniintii bahda fanaaniinta soomaaliland meel walba naxariistii jannaalaha sahara ka waraabiyo samir iyo iimaanna sahara allah laga siiyo waanu soo ducaynaynaa ducaan wadigaanu soo rogaynaa haddaan fanaaniinta nahay milgooy samir iyo iimaan ka qaado sahara dhabtaaday kaga baxday naftu caruurtana ka
أوهينين ده قف ولا بقول دمارة يا كل ده قتل مو قف ولا بمالين تيسال القاضية ده الحريستي كنا سهرة الله كورابي وأمد الصومالية ده السمرية إيمان الله كسيه إيه ده لقتك الله ونور وقبر الله واسعي أنا لكن تعسي وقدرنا مرحومة دي إنه قال يا هيد سهرة أحمد جامع إلى هين حريستي كنا هسيو لما أمد الصومالية نحن نقول تحسيدين إن فلان الداس أو إنه قال يا هيد تدكيدين إلى هاي سمري إيمان لما تنهي نقصي إحنا لكن تحسيد تحسيد وين قدر يا ما مضي سهرة أحمد تامع إلى هين حريستي كنا هخور أبيو يدي يوم الدنيا محمد بوحي دنتي قد قال الله هو نوره هو يدي قالي وحن أولها وبريين نحريستي كنا هخور أبيو وحيها سهرة أحمد قف قالية وأنت تقول خلاص كين كل جيدا كنا لانشري يعني ما مضى يبيع هاي كل جيدا وحن كو ما المها قاربا لبعتن قف أما صدق قف يسوي منشري وآن والبلة وأنت تقول خلاص عنا يبيع هاي وأنت ككير ده شيء يوك هم حي ذي أنا قرنا يعني وما أنا قرنا بحد أقول كشوف جثو أنا سهر بسرك تشرين وحوي ينقف قالية بيع هاي إلى هاي شرف كودمي وحن وقبري أنا نحرس يتشنا إلى هاي هكورابيو إن الله وإنا إليه راجعون halkan waxaan ku tacsiideenaynaa fanaanadii Saare Ahmed Jaamac waxa ay ku gooreeyay magaalada Hargeysa waxaan leenahay Ilaahay naxariisii jannada ka waraabiyo fanaanadaas Ilaahay qabriga ha waasiciyo Ilaahay ehelkeedii iyo qaraabadeedii samiriyay imaan ka siiyo iyo umada Soomaaliyeed dhanba kayiga Soomaaliyeed waxa ay ahayd qof laga yaqaano oo ku qaaliya فنان العانبة يا هيد ان تاريخ ذا كلي انت انا وكها يو وهاي هاي قف وناسن قف دات شعل قف دات شعل قف ان دات كدبن اي يا هيد فنان داسي وحنو ادو قبري ان الى هي ونقول دعينا ان الى هي ونحرستو دان كلا برا صف قبل كتوك دير مدن حمسه محمد عبدي يسودو كلام محمد ديري حي دلشن اي يغن دن كو تاسيو دري وحنا كمي ذا هذا لدودي سيداتان قالوا انا لله وانا اليه راجعون waxaan jecelahay halkan inaan maanta ugu diro tacsi dhamaan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan qoyskii qaraabadii ehelkii iyo fanaaniinta jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasto ay joogan geeridii naxdinta lahayd ee ku timi fanaanadii qaranka Saare Ahmed Jaamac Ilaahay waxaan uga baryaynaa subhana wa taala inuu ka waraabiyo jannadii firdowsa dambigeedi hore iyo dambigeedi ba dhaafo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay ha u naxariiso Saare Ahmed Jaamac oo ahayd haliyeed ka baxday fanka Soomaaliland haliyeed ka baxday inta af Soomaali ku hadasho dhan ilaahay waxaan uga baryaynaa in wixii ilaahay dambi ilaahay uu ku dhaafo in qowlka saabidkana Alle ku halaysiiyey qabriga qabrigana Allah u nuuro yaanu Ilaahay uga baryeynaa Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu samiriyo iimaan inaga siiyo dhamaanteen haday tahay eheladeedii haday tahay Soomaaliland oo dhan ay ka baxday haday tahay fanki ay ka baxday iyo haday tahay inta af Soomaali ku hadashaba Cabdiraxmaan Ise telefishinka caalamiga Soomaali Cable Burco waa sidee xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada bariga fog ee Puntland halkaas ku dambeeyeen warshadii halkaasii ay hore u hargeliyeen gumeysiyasha Italiyaaniga iyo Ingiriiska arrinkaasi waxa uu ku galay wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire warbixintan inooga soo diray magaalada Qardho Xafuun waa degmada qadiimi oo dhacda bariga gobolka Karkar dhawaan ayay yeelatay maamul cusub kaasoo ay doorteen markii ugu horeysay golaha deegaanka ee degmadaasi Xafuun waxa hoos imaada ku dhawaad 12 deegaan kuwaas oo intooda badanaa deegaano ku laala badweynta Hindiya Hurdiye waa mid ka mid ah deegaanadaasi waxaana inta badan ku yaala goobo taariikhi ah ku dhawaad 20 km marka aynu ka soo socono degmada Xafuun waxaynu ku joogsan doonaa halkan oo loogu yeero deegaanka Garduush kadib dadka intooda badan waxay halkan uga safraan doon iyagoo u gudbaya dhanka kale ee badda halkaas oo ay ku taalo deegaanka Hurdiye intii aan ku jiray safarka badda waxaa la sheekaystay mid ka mid ah wadayaasha inta badan ku safra wadada tan
وحاولنا يلو داقي شيكو آدو عجي بدان تاسيو آدي سوچي دتي وحاولي شيكي إن إنكا بدان لبا تنبري وبدد كوچري كدي مركي لدك تيدونو وصارنا وحن هلا دليل دوفار بسم الله الرحمن الرحيم دونت وحن هلا دك تيو يعني لول بساعد ولي هاي بدر نوما قومي لكن وادك ما طور ردي يو علامتي نفتدي علامتي شدال كسارنا دبدا يعني سنة يلا تنبري عن بدا سارنين بان وحن نوين ميلا يرهضوه ميلا يرهضوه حيس وغالا كسارني لبادي نينا وغالا كسارني لباح با يعني لباح با أصول دعي لباح بلد با أصول دعي حوال داي ستان عمك لما هيستان لبادي نلو بلدنا هدا وولا وينقرو يعني وحن وجرنا هذا وحن وحاهم حوال داي سيه الود بيا فوق لي الود بيا فوق لي دعي دبي شباب بالرياض بالي هالك بالرجع جيسة فين أنا علي بدي أنا بدي يعرس ماشي وعن نوم يغلي مقالو ينكي أول نجا قصورة بعد نوم يغلي بعد دول اللي بدأ سان كويني لبعدين نواصلن لبعدين يعني أنا ومدة نصبينا هناك هذا لحب له كلمة صبيني نير بانو تقني دوشي إسا بربرا دوشي هذا بانو تقني وعن هو صوتي تاك قبنا تاك أسانا يعني ندوي نقاوضو نقايي بسم الله الدولة هو مركة دولة بادي سواء نقابسي علي أرنتي مدار ماشي جوغني ساق إلهي واكيني بسم الله الرحمن الدوني دينا لربي رد بالماشي يعني هذا مطور كبه كغره الله يعني مطور كله صوبين هاي بسم الله الرحمن الرحيم واقد من واقصه كاني واركان كوشا يا واعينك السلام عليكم ورحمة هردية وابورة اللي آدو تشوي معان وحاكوها ريري سندو حوينا ذو قروح بدنو كوا عندا چنتا ميرسية ذو حولها دانكا كلاوا بدا يكبو حان خيرات ككلا دوان ميلك استو عادو قدو هردية وحاسف دو غاري سابيها حالكن وامش لغو سمي ملح ده وحنا كتا لور شدي ملح ده او سمي قميستي تليانيقا بلس وحا مركي دمي لوريقي قميستي انجريز كدقالكي لباديا دونكا كدب وحان وريسي لي شيقار كمدا داد كديقان كوم دوسو تشوغي كان تبعان اي هالكاني ملح ده بغل سنو كهر بادو وام بغل يحوغا سنو كهر بلس وحنا ديري تليانيقا ددك ayaa ka shaqeysta dadkuna waxay uga shaqeystaan macnaheedu way ka xamaashaan oo way jafaan haday jafaan way gataan baabuurtaas ay gataan in la adu boosaaso qardho meel beelo bigiye gudoomiyaha gobolka karkaar iyo awil boolo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha puntland oo aan ku weheliyay booqasho iyo kormeer ay ku tageen deegaanka hurdiye waxay fariin u direen dhamaan umada Soomaaliyeed iyagoo ugu baaqay in si xirfadeysan looga faa'iideysto milixda halka lagu beeray nahay baas jalisay inaanu halkaan nibaadno marka sharaf weyn bilow tahay shacabiga buldaan waxaan ugu baaqaynaa haddii milixdii hurdiye baan joognaa maanta milix ka fiicayna ma jirto in laga faa'iideysto ganacsi loo sameeyo oo shirkadaha waaweyn ee Puntland ay ganacsi sameeyaan baan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dalkan idinka leh ilaah baan idinku dhaartay jawiga aad ku nooshihiin wax ka bedela ummadda dhaqanka laga bedelo inana aynu xigmadda bedelo oo xigmad development ah oo horumar leh oo tadawur leh aynu ummadeena u gelino afoon waa xarunta xukunta deegaanka aan ka soo sheekeynay ee hurdiye iyo deegaanada kale waxaana iyada laftarkeeda saameyn ku yeelatay duufaantii tsunami ee dhacday sanadkii 2005 waxaana gabi ahaan halkaas ku burburtay degmada Xafuun waxaana dib loo dhisay sanadkaasi Xafuun cusub Abshir Cabdi Maxamed Tangi gudoomiyaha cusub ee degmada Xafuun oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka Somali Cable ayaa ugu horeyn iga warbixiyay waxa uu qorsheysan maamulkiisa cusub baahiyo badan baa jira Ilaahay baa si buuxin karo baahida ka tirtiri karo dadka abaartaas Ilaahay ha naga saaro waxaanu jecel lahayn inay gacan ka geystaan waxay u baahan tahay marka magaalada waxyaalo badan
خيرات بدن بيلاد هاي وبدي يبرر بقى ذاتك كو أبتر سداد ديغان كحافون وأما غربة جوغة أما دالك قدهيس كل غن وحان رمنا إلي مال قشتان محمود نديف شري تلفشك الصومالي كيبل مقالة قرب اللي بانك صعدة بريدنا وصعدة الكجوغة الصومالي لان يا وحا يكولا ملقاتين ماذا حد حزبية الصومالي لان يسيدوك اللي حلي بانا دا واربعين تاسي وحا مقالة هرقيسين لوغة صدري وليها يقى فيصل محمد آدم فيفا وصومالي كيبل هرقيسة وغة صور رماء كدي مركي سعودة الأفري لباتنكي سعدو دي لغة سوقود بيه كوچوغ المقالة درقيسة حلبانا كسعودة بارلمان كدالكا بريتن اي واحي ساكنا كود هرقيسة كامبا قادين كلما قوني قونيا ويلا قادن ينمده دو قصر إساس حالتا سياسة دا سمالي لان يسيدو كلا حلبانا داقل كبارلمان كا وحنا عباره هير تو رسا كو بلانكي كو باد كولا قاتن او غان كا اوغو سري حزبغا معارض كو وداني وربحين تو او ديبا جوكا هيد كسكو ماركي كولانكو سو دمادي وخ ورفيدينا دافاف كوري اسلا هول كا شركو كسدي شرحا ديريا كسي كولانكا يو جدديسا دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله ارو قدوميا حزبغا معارض كو وداني او غامني مدخدي كولانكا كا قيب غشاي حزبغا وداني البرلمان كا انغريسكا دولد انغريسكا او صاحبده سومالي لان او كيمي بوغاش رسميا Somaliland inuu ka wada hadalay wafdiga guud ahaan arrimaha Somaliland oo ay ka mid tahay horumarkeeda taariikhdeeda siyaasadeeda hawada qabsigooda waxaan ka wada hadalay arrimaha doorashada ee taagan marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wafdigaas oo la kulmi doona deeqayba badan oo xukuumadda haday tahay xisaabtaba waxaan soo dhawaadaa gacmo furan soo dhawaadaa waxaan qabaa in ay wax badan ku kordhin doonaan arrimaha qadiyada Soomaaliland iyo ictiraafkeedaba waxaan doonayaa inay xogol noqdaan arrimaha ka jira maanta Soomaaliland dhamaantood bankiisa waxa isaguna halka ka hadlay hoggaamiyaha wafdigan xilibaan Stephen Doty oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka Britain waxaan u sheegay sababta hargeysa u yimaadeen iyo kulamada ay la qaadanayaan asxaabtan UK Parliament. I'm here with my colleagues Matthew Offutt and Liz McInnes. It's very important to us. Waxay welinayaa Matthew Offutt iyo sidoo kale Liz McInnes. Farxad weyn ayay noo tahay anagoo ka wakiila xisbiyada baarlamaanka dalka Ingiriiska koobsado inaan halkan socdaal ku nimaadno. Waxaan la kulmi doonaa dhammaanba xisbiyada Soomaaliland. Subaxdan hore waxaan kulan la qaadanay madaxda xisbiga wadani. Waxaan la falanqeynay kuna wada sheekaysanay horumarka dimuqraadiyadda Soomaaliland. Doorashooyinka waxaan rabnaa inaan sii aan baqaadno si aan u xoojino taageerada dhanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliland ee xilligankaana qaaday waxay intaa kadib xilibanadu isla halkan kulamo gaar ah kula qaateen madax ka socota xisbiga mucaaradka uu ciidow hoggaaminayay hoggaamiyaha xisbigaas injineer Faisal Cali Waraabe markii dhankooda kulanku soo dhamaaday waxa warfidiyanka sharaxaad dheeriye ka siiyay injineer Faisal Cali Waraabe hoggaamiyaha xisbiga uu ciid markaa waxaan uga bilownay waxaan qabsanay intii aan gobolnimada soo noqonay dadaalkeenu sameeyney nabadaanu sameeyney dumaradiin sameeyney electionkan sameeyney nabada aanu geeyo ku noolahay ka sameeyney oo aanu hadda u ilaalino securityga magaalada ay tahay oo kaliya meeta Ethiopia iyo Djibouti ba anagu aanu buffer zone nahay waa wax sheekeynay electionka u dambeeyay waxaan kulankii ugu dambeeyay isla halkan ay kula qaateen gudoosaadka arrimaha dibadda u qaabisan golaha wakiilada Soomaaliland waxaana warfidiyeen ka sharaxaad kas iyo kulankaasi markii uu soo dhamaaday xiliban Axmed Cabdi Nuur Kijande waa gudoomiyaha gudidaasi in halkan waxaa marayay maxaa ku rahay saddex xiliban oo ka yimi maxaa ku rahay aqalka baarlamaanka Ingiriiska runtii anagoo baarlamaanka socona Soomaaliland ayaanu la shiray arrimo muhiim ah ayaanu kala shiray oo doorashooyinka ah oo maxaa ku rahay ah in ictiraafka iyo xaaladda guud waxaan la filayaa saacadaha soo socda in madaxda xisbiga talada ay kulmiyeen sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ay xafiisyadooda kulamo gaar-gaar ah kula qaataan oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa laba wiil oo walaal ahaa oo ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa la sheegayaa in lagu heesto magaalada Garoowe sida ay TV-ga Soomaali Cable u xaqiijiyeen ehelada wiilashaasi wariyayaga Faisal FIFA ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray عبد القادر احمد قولاد يسد وكلا حمستي معده
وویل دن یرا آگوده هر گیسه کس ادالة یکو که اتیم مقاله دگر وی عاصمه دمام القبلات ک سومالیه دبوتلان و حنتومان که اشیا وجود دنبیزه آن والد کود کورهاین ملایتان یه عرب دیگه کدیمر کی وجود دنبیزه ایلا صحادلم والد کود وای وشگن این لگه قفشه هتل که یک دگنا این مقاله دگر وی هذا بسیان او که نخست رو حد آن یه سر دکره حالا درب تویلش از و هنسه که کوبه خانه هوی که یک دگنا گوده هر گیسه میت کمی دویلش شقیس کودا هوی ساره ایمان سعید و هوی داده شی عبدالقادر احمد جولد وحنا انتي فيك شرحات كزيزي سيداي وحودة آني حيلي قويل كيدو قدن بيسي يسيدو قلا صاباهي وعسكتن هايسا شديسا داد كافتوب كو هايستا بسم الله الرحمن الرحيم وحي هو يودعين إنك عبدالقادر وحي قتلت معان عاوين قصو سعود شمعيهيسي وحو دونتي باسابور كبعد قيدن بنا إنك مركو باسابور دونتي ميل الله يميل مريوان وايي waxaan kul markuu iga maqnaa farhabeen ayaan waxaan kul habeen waxaan kul maqribkiya inankii ila soo hadlay oo ay xataahay maalintuna wuxuu igu yiri hooyo waan xiranahay waan la qafashay waxay ka haystay rag waxaan ku dhahay ma jeerteena oo maxaan ku goroba gudiisaga ka haystay meeshii aan jiifeer beerkadii oo dheelkii aan ku soo dagay ka haysteen ka bacdigi dambada waxaan ku xiranay meel aanan garanaynin deen markii waxaan ku sida talkii iyo maxaan ku dawladda Soomaaliland iyo wixii Islaam ahaa oo ay ugu sheegay ugu wargali cidinay mooga markaasan kuul hooyo markaa maxay rag kugu marmarsooneen aad sameysay wuxuu igu hooyo waxay igu marmarsooneen igu yiraadeen nin u xidhan hawiye oo falka geystay Puntland magaalada la yiraahdo Gaalkacyo inanka hawiye u xidhan oo magaciisa la yiraahdo Saciid inanka markay Soomaaliland nasiiso ayuu baa lagu helayaa inanka hadii lagu waayana waa lagu waayay hadii la siiyana waka waxan ku waayeen waskad waxan ku dambad galisa ka bacdigi dambada waxan ku yankayga kula maahay markaa dambada waxay qabteen inan kale oo sagana la yiraahdo maxaan ku raadayay xamse tima cade labada inaan way isku ayni way isku da meel la ku jiraan waana la wada haysta marka waxaan ka codsanayaa de umada islaamka maxaan ku raadayay Soomaaliland iyo Puntland iyo maxaan ku raay wixii caalam islaama ila caruurta oo wax laadi wax geysteen aan jirin oo baasaboro doonta garoobe in nolgo in la soo daayo oo xuquuqda aadama la eego oo wax laadi wax geysteen ma isma jiraan imada in waxaan ku nolo soo daayay in la soo daayo ayaan islaamka iyo dowladda ka codsanaya aan marka ma la xidhiidhay labada dhinacba dowladaha Soomaaliland iyo Puntland dhexdooda Soomaaliland hooyo lama xidhiirin awood baan waayay oraygii waxa maxan ku raadayay raab waxaan booranayaa maxan ku raadayay wasiir hebel iyo wasiir hebel ma aqaanay wasiirka kale u tag wax wali ayaa dowladda Soomaaliland gudiga maanta saa waxaan baxay saaka shantii subaxnimo ayaa ka baxay caruurta ay imkaan soo galay saalkii turaytay dugna ay timaadeen meel alaale meel dowlad Soomaaliland kaga gagaan garan waayay in maxaan ku raadayay Soomaaliland Puntland wali lama hadal laakiin sargun bay soo maharag dumaan wada hadlayna kay haysta oo leh soo ayna Soomaaliland hanno soo dayso ragay ahay in kay haysta anaga Soomaaliland markaa meel aan maran hayay ma ciid u soo deynsan toon dadadani ayaa daba socota sida ay waalidintu noo xaqiijeen xariga muwaadin ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo xiligan ku jira xabsi ku yaala magaalada Burco kadib markii lagu soo eeday inuu faraxumay haweeneyda yar oo gabadhiisu dhashay markii dambana u dhimatay nabaradii faraxumaynta ka soo gaaray laguna aasay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ilaa hadda la rajaynayo ku dhawaaqida dacwadiisa maxkamadda waxaan ku waxaan wuxuu intaan wax u dhigtay baa la yiri koonfur inaan ka wuxuu dhashay baa la budla garowe dabeetu waxay loo haystaan wuxuu arinka kufsi ayaa ninka loo haysta waa dad isaho waxa la leeyahay ninku wuxuu qabay hooyadii arinkana waa lagu soo eedeeyay dadbeetu waxaan ku wax ku cadnaday ilahay oo anigu ma ogin in qabadka inaan kayga la qabteen anagu waan ku baraarin wax la bariyaan baan ku meesha ku socdo ninku waxa la yiri laba bilood meesha ku xidna waxaan fariin u dirtay xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland sidoo kale dadka qafashay arurtooda aanan dhibaato kale geysanin oo qof islaama waxba noo geysanin oo dalkii nagula noola dalkii nagula ciishay Soomaaliya oo walaalkayaa inaanu dibin daabi aanay u geysan qof kale uu geystay aan ku qisaasno anaga wayna la noqon weydii bal haddaba waanu idin soo gaarsiinay codkayaga markaa maqashaan waanu cadibanahay ubadkayaga baa naga maqan ubadkayagi oo inta nala soo dhageysay nala leeyay haddayda ninkaas oo deyni waa la gowracaya waxba naguma soo deyn karno dawladda Soomaaliland waxba kama qaban karno waanu bari karnaa waanu codsan karnaa haddayda wax noo qabanaya laakiin dad awood isticmaal kariya manihin waxaan idiin sheegaynaa oo aan u sheegaynaa salaadiinta qayska Ciise Maxamuud salaadiintiisa boqoradiisa waxaan idiin sheegaynaa dhibta maanta dhacday inaan mid dambe lagu bedelin oo nin lagu bedelinay naloo keeno ninkaana sharciiga Islaamku taa wixii uu mariyaa ka dhur sugtaan taa waxaan u sheegaynaa dawladda Puntland iyo midna Soomaaliland baan ka codsanaynaa
مصبيحي وحنا كعتنينا مدحوينا شرفت له مصبيحي سومالي لان حكمه وحنا كعتنينا ما حكبده سومالي لان شرفت له وحنا كعتنينا الرمها جدها وحنا كعتنينا إن أرنكا عروت تيذا يرير لبضا يذا إننا يرير هل كاكو حدن إكو عدلن إباسابورة دونتي إن أي دولة دهوس وإكتو إن فرجلسو أو أي مرك عد كيجا دقيستو دولة ده شرفت له سومالي لان يتابد لان بلبضا وحنا كعتنينا هوسنا له إجو إسكو ضيع فربضن أنصمين سورقل نومن qon ina khadka telefoonka ku helno dadka aftoobta iyo sidoo kale dhalinyarada aftooban iyo xukuumadda Soomaaliland iyo maamulka kaarimiyada deegaanada dadkaasi xilligan loo tirinayo inay ku aftooban yihiin ee Puntland Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Dargeysa Soomaalida aha wadanka Australia ayaa la sheegayaa inay lumin doonaan fursad muhiim ah inay ku noolaadaan gudaha wadanka Australia wariyaha Cabdiraxiis Cabdullaahi Riyali ayaa warbixintaasi faahfaahinaya wasaaradda arrimaha gudaha dalka Australia ayaa waxay sheegtay in wadamada Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed iyo Iran ay ka saareen liiska wadamada ka faa'iideysan kara mashruuca bini'aadnimo ee dadka soo galootiga ah dib u dejinta loo sameynayo. Dowladda Australia oo aan shaacin sababta rasmiga ah ee ay falkan u sameynayso ayaa waxa ay sheegtay ama ay soo jeedisay in saddexdaasi dal dib looga laabtay codsiyadii ahaa in dadka ka imaanaya ee magangelidoonka ah la qaabilo taasi waa la ogeyn sababaha dhabta ah ee xilligan ka dambeysa waana fursad muhiim ah oo ay dadka dalalkaasi luminayaan afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Australia ayaa waxa uu yiri go'aankani waa mid ka soo baxay dowladaha Soomaaliya Suudaanta Koonfureed iyo Iran dadka ka soo jeeda ee doonaya in magangelida la siiyo waa inuu kala laabanay mar walba anagu waxaan ku shaqeynaa sharciga iyo nidaamka qawaaniinta waafaqsan arrimaha bini'aadnimada si aan wax badan u xeerino barnaamijkan waxa uu qorshihiisu yahay ka faa'iideystayaasha dalalkaasi inay mar kale dib fursad u luminayaan waxaana wadamada hadda loo ogol yahay in dadka muhaajiriinta ay ka imaanay la qaabilo ay noqonayaan wadamada Democratic Republic of Congo, Afghanistan, Eritrea, Ethiopia, Banam, Syria iyo waliba Iraq hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dhankooda cambaareeyay falkan ay gaartay dowladda Australia waxayna tilmaameen in arintani uu yahay mid ka hor imaan kara go'aanada dhanka bini'aadnimada iyo caawinta dadka loo baahan yahay in garabka la siiyo Cabdiraxiis Cabdullaahi Maxamed Cabdiraxiis Riili Somali Cable magaalada Muqdisho Haweenaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu saxay xaalad degdeg ah oo laga gol leeyahay in la kordhiyo weerarada dhanka cirka ah ee lagu qaadayo Al-Shabaab sida warbixinta warkaasi ku eegay wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saxay xaalad degdeg ah oo laga dan leeyahay in la kordhiyo weerarada cirka ah ee ka dhanka Al-Shabaab sidoo kalena lagu ciribtiro kooxaha burcadbadeed ee qatarka ku ah amniga maranbiyoodka dalka Soomaaliya iyo meelaha ka baxsan amarka xaaladda degdegga ah ee madaxweynaha dalka Mareykanka oo saaray Soomaaliya sanadkii 2010kii ayaa waxa ay dhacaysaa bisha May ee soo socota sida lagu sheegay war ka soo baxay aqalka cad ee Mareykanka laakiin war saxaafadeedka ka soo baxay dalkaasi Mareykanka gaar ahaan aqalka cad ayaa lagu sheegay in muddo hal sano ah lagu kordhiyay xaaladda degdegga ah ee la saarayo dagaalkana lagu galayo Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya warka ka soo baxay Mareykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xaaladda degdegga ah ee ugu horeysay ee lagu dhawaaqay 2010kii lana kordhiyay dhowr jeer sababo la xiriira weerarada burcadbadeed ee dhanka xeebaha iyo dagaalka Al-Shabaab oo sii kordhay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa midowga Afrika ee AMISOM ayaa dadaal ugu jira sida dalka looga saari lahaa Al-Shabaab Mareykanka ayaana mararka qaar ka taageeray ciidamadan oo tababar siiya isla markaana mararka qaar ka qayb qaata duqeymaha dhanka cirka ah ee laga fulinayo geyiga Soomaaliya محمد عيسى محمود صومالي كابل تي في مقدشو munaasabad lagu maamusay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay aasaaska Jubaland ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Kismaayo wariyaha Maxamed Qasim Cali Waxar ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo munaasabadan way soo qaban qaabiyeen madaxda Jubaland oo ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka koowaad xubnaha labada gole ee Jubaland odayaasha dhaqanka haweenka maamulka gobolka iyo kan degmada Kismaayo ayna si weyn uga dhaxmuuqdeen kooxaha fanka iyo suugaanta Jubaland ayay mas'uuliyiinta inta badan kaga hadleen
muhiimadda ay reer Jubbaland u leedahay maalintan iyagoona inta badan isla qiray in ay muhiim tahay in gacanta lagu soo dhigo dhulka ka maqan dowlad goboleedka Jubbaland ee ay xilligan gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab maalintii laga xoreeyay cadawga dooxantada ahaa magaalada madaxda Kumeelgaarka ee Kismaayo oo ahayd October 2012 waxaa la ogaaday 6 bilood ama 5 bilood ayadoo cidna caawinaysa aan jirin in dad 600 gaar ah lagu xareeyo jaamacadda ay dhistaan dawladda maanta aan ku naaloodeena ee maraysa sanad guuradeeda shanaad waxa ka sababay go'aanka dawladda ayaa waxa ka go'naa dadka reer Jubbaland inay dawlad dhistaan maanta waxay maraysa meesha ay u jeedaan waxaan caawin dawlad ku nahay wada jirka intan isla fadhida midnimadooda iyo wada shaqayntooda iyo qulubtooda isku meel u jeeda baynu kaga soo gudubnay wixii xumaan ayna soo maray oo aynu ku hilmaamayna maanta jihada aynu qabsanay oo nidaam dowladnimo ah caawa degmooyinka Jubbaland oo xorta ah ma filayo magaalada Ismaayil meel aan ahayn caawa xafladdaani ka dhacaysayna jirto waana khalad weeye la galay in bayahayda baldagu dadku wada qaybsado waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale saacadan oo kale inay meel walba oo 15 degmo oo Jubbaland inay ka dhacdo ma rajaynaynaa insha Allah inaan wada jirno oo isku xirnaano oo aan qabiilka iska dayno oo sida aan nahay aan u turay aan u turo inaga danteena ku jirto nin walow dantaada ku jirto boorasho haday furfurmeena waxyaalahan ayaamahan anaga salaadinta waa isku duubanahay wax dhiba ma aan arag laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa oo idiin sheegaynaa xagga beelaha Jubbaland degan wax dabeyl inay ka yimaan habeenkii calanka la sameeyay ama galabtii calanka la saaray ee lagu saaray meesha lagu yiraahdo jaamacadda ee aan garanayna xiisaha iyo sharafta iyo wanaaga ay noolaheed dadka isugu yimid ee maamul goboleedka Jubbaland sheegta meel dal iyo dibad ay joogaan jaamacadda isugu yimid ayagoo dhowrkuna ee calanka la saaray waxay noo ahayd maalin aad iyo aad u wanaagsan gabagabada xaflada ayaa waxaa hadal ka qaatay madaxweyne ku xigeenka koowaad maxamuud saydadan waxaana uu sheegay in bilaha soo socda ay rajaynayaan inay gacanta ku soo dhigaan gobolka jubada dhexe oo ay haatan gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab isagoona ugu dambeyn shacabka reer Jubbaland ugu hambalyeeyay sanad guurada maalintan aasaaska dowlad goboleedka Jubbaland Jubbaland Soomaaliya hadday federaal qaadatay cadaw baa qabsaday ajanda Soomaaliyeed aan lahayn ujeedadiisa la garan waa nabad iyo horumarka diiday madaxda maanta Jubbaland joogto waa madaxdii ku tala gashay intay cadawga ka xureysa deegaanka Jubbaland intooda baaqda soo hartaan inay nidaamkan iyo astaantan iyo calankan meelmariyaan marka mar haddii ay nasiibka yeelatay Jubbaland inta noo dhiman in annagu midaysan aan ka gubgaarno oo deegaanadeenna xoreyno oo Jubbada dhexe aanu ku haminno bilaha soo socda si ay gacanteenna ku soo geli lahayn si taariikh fiican aan ugu tagno bal rabayna dhammaantana u midowno siyaasadaha la kala qaybinayo oo guulaha soo raacay oo meel walba ka soo lagu dhiibanayana aan qof walba annaga naga mid ah ka foojignaano si halgankeenu uusan dib ugu noqon cadawgan uusan dibna ugu qabsanin maxamed qaasim cali waxar TV-ga Somali Cable magaalada Kismaayo warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable si gaar ah idinka imaanayay studio TV-ga magaalada Nairobi xilliga waa naga inta warka waxa idin la socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle aniga asxaabtii horkay gala qayb qaadatay waxaan idin ku dhaafinay intaan dib u kulmi doono warka mid ka xiga sida ayana badgaliyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.